bisha tobanaad octoobar sanadku waa lab kun koyaaaqodobada maanta anadinahin waxaa kamid noqonaya mid ka mida ragga loogu doondoonista badan yahay ee caalamka oo la qabtay qodobada kale ee saaka daawadayal suwax wanaagsanaan idinkuweyne waxaa kamid ah calaamadaha lagu garto qofka inuu yahay qof xaasid ah hadaba waa filayaa in warbixino badan oo caafimaadka iyo sidoo kale horumarka la xiriira banaamijkan aadku daawateen bada saaka waxaaa idinkugu soo gudbinaynaa

ee wadanka u k iyo soomaalida ku nool intaba waxay wajahayaan xiiga qaybta ugu dambeysa barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa xubintii ciyaaraha laakiin maanta waxaan duulistaak ku sameyn doonaa ciyaartii weyneed ee xalay la sugayey ee kooxaha manchester united iyo liverpool ciyaartaasi oo isbedel weyn xalay laga dareemo kadib markii kooxda qubada cagta ee liverpool ay si xun garoonka kooxda kubada agta ee mancester ay ku baadishay oo a kaa bawliba ku darso garoonka inta lagu jiray ciyaaryahanka christan ronaldo oo ortqu dhashay islamarkaana xidigaha magaca kule aduunka kamia ala waxa uu sameeye dhaqan aan wanaagsaneen inkastoo dadka inta badan sharciga arimaha spoortiga ay leeyihiin waxa uu mudnaa xalay in garoonka laga saaro oo kaarkaca loo taago hadaba riooai ala laga diwaangeliy

soo noqod wanagsan intaan u gudagelin warbixinada iyo sidoo kale sheekada la xiriirta arintii ciyaaraha marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya aarkisac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka soomaaliya iyadoo maalmihaynu soo dhaafnay magaalada guriceel ee gobolka galgaduud ay ka dhacayeen dagaalo qaraar oo khasaaro badan dhaliyay ayaa waxaa saaka magaaladaasi laga helayaa warar kala duwan oo ku aadan xaalada magaalada guriceel wararka saaki naga soo gaaray degmadaas ayaa sheegaya in saaki xaaladu ay tahay mid degan oo wax dagaal ah uu haatan ka soconin sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidanka labada dhinac ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku kala sugan yihiin goobihii xalay ay joogeen waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in mar walba la filan karo in dagaalka uu bilowdo maadaama ay weli is horfadhiyaan ciidamada labada dhinac magaalada guriceel ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa xaalad guud waxaana magaalada ka go-aan adeegyada bulshada sida korontada biyaha adeegyada caafimaadkana ay yihiin kuwo aan shaqeynayn taasoo keentay in dadka deegaanku ay wajahaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah magaalada ayaa inteeda badan waxaa la wareegay ciidanka xooga dalka iyo kuwa galmudug waxaana jira qeybo muhiima oo weli gacanta ugu jira ciidanka ahlu sunna waljamaaca dagaalka guraceel ayaa ah mid khasaaro badan dhaliyay iyadoo ciidamada labada dhinac kuwada dagaalamay uu soo gaaray khasaaro dhimasho ie dhaawac leh waxaana isi soo taraya baaqyada kasoo yeeraya waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu dalbanayo in dagaalkaasi dhiigga badan uu ku daatay la joojiyo doorasho qof io coda ayaa ka bilaabatay degmooyin ka tirsan puntland waxaa saaki ka bilowday saddex ka mida degmooyinka deegaanada puntland doorashooyinkii ugu horeeyay oo qof io coda ogolayaasha deegaanka ah kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu gudi jiray diyaar garowgooda doorashooyinka socota saddexda degmo ee qardho ailiu faine waxaa ku tartamaya sideed urur siyaasadeed waxaana laga codeynayaa conton iyo afar xarumood waxaana sidoo kale kaararka codeynta qaatay soddon iyo toddobo kun shan boqol sideetan iyo todobo sidoo kalena waxaa ku tartamaya afar boqol afartan iyo sagaal musharax waxaana qorshuhu yahay in la doorto sideetan iyo todobo kursi oo degmooyinka ku kala leeyihiin qardho oo soddon iyo saddex kursi ah ilo toddobaiyo labaatan kursi ah iyo ufeyn oo toddobaiyo labaatan kursi waxaana aada loo adkeeyay ammaanka degmooyinka ay ka dhacyaan doorashooyinka waxaana guddiga doorashooyinku ay amreen in taleefonada laga reebo dadka codeynaya waxaana sidoo kale la joojiyay isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa war-saxaafadeed wadajira soo saaray wasaarada gargaarka iyo maalinta musiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka banaandir ayaawaxaaayaa waxa ay ka shireen xaalada bani-aadanimo ee ka taagan qaybo kamid ah dalka soomaaliya war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkooda ayaa waxaa gudoomineysay wasiirka gargaarka soomaaliya qadiijo maxamed iiriye waxa ayna ku sheegeen in kulanka lagu lafugurayo xaalada bani-aadanimo ee kasoo cusboonaatay goobo badan oo dalka kamid ah waxaana sidoo kaleeto la sheegay in shirka ay goobjoog ahaayeen wasiirka gargaarka hirshabeelle galmudug koonfur galbeed waxaana aalada fogaan araga ee suumka kaga qayb galay puntland jubbaland iyo gobolka banaandir sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn kadib diiradda ay saareen sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bani aadanimo ay wajahayaan todoba dhibic todoba milyan oo qof soomaali ah iyadoona la rumaysan yahay inay sababeen xaaladaha soo socda kow xaaladaha abaaraha iyo biyiyarida dalka sida aan la wada socno qeybo badan oo kamida dalka waxaa saameyn ku yeeshay biyiyarida baahsan taasoo sababtay in xoolaha macluul iyo haraad u dhintaan deegaanada ay sida aadaka u saameysay biyiyarida iyo abaarta ayaa waxaa kamida jubbooyinka iyo gado mudug iyo galgaduud cunnoyarida ku dhowaad todoba dhibic todoba milyan ruux oo wajahaya cunoyari daran taasoo ka dhalatay saameyntii a reebeen abaarihii fatahadihii iyo ayaxii saxraha ka yimid kaasoo galaaftay dalag badan islamarkaasina baajiyay xili badan oo dadka soomaaliyeed ee berileyda ay wax tacban lahaayeen waxaa kaloo xaalada sii cakiriyay faafitaanka caabuqa covid iyadoo hirkii ugu dambeeyey saameeyay dhaqaalaha waxaa uo aadna u sarokacay maciishada qudul duruuriga ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda maalaynta musiibooyinka heer federaal iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada saddex fatahaadaha deegaanada hirshabeelle gaar ahaan tuulooyinka u dhow beledweyn iyo jowhar waxaa saameyn ba-an ku yeeshay fatahaadihii kal hore ku dhuftay kuwaasoo sababay barakac dad badan oo beeralay ahaa oo aan beerahooda tacban xili roobeeedyadii lasoo dhaafay taasoo keentay xaalado bani aadanimo sidoo kaleeta war-saxaafadeedka ayaa lagu yihi afar nafaki darida badan in badan oo haweenka caruurta iyo dadka da-da ah ayaa dhibaatooyin nafaki dari iyo maclulaad u daran oo ka dharatay raadadkii xumaa ee isbedelka cimilada hoosu dhaca wax-soo saarka qiimo korarka maciishada iyo biyarida ayaa weli sii kordhinaya macluusha ka jirta soomaaliya ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaarada gargaarka iyo maaliynta musiibooyinka iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo qeyb ka ahaa shirkaasi ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii suudaan ayaa xabsiga la geliyey ra-iisul wasaaraha dalka suudaan cabdalla hamdoog ayaa xabsi guri la geliyay saako isniina sida uu baahiyay t v-ga alxadath ee dalkaasi askar ka tirsan ciidanka dalka suudaan ayaa isku gadaamay hoyga ra-iisul wasaaraha arrintan ayaana daba socota xarigga saraagiil dowladda ka tirsan oo ay xirxireen ciidanka dadka la xiray waxaa kamid ahaa golihii sare ee xukunka dalka iyo la taliyaha arrimaha warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha al-jazeire waryo ka tirsan oo suudaan jooga ayaa kusoo waramay in isgaarsiinta dalkaas ay xadidan tahay taasoo muujinaysa xaalada murugsan ee wadanka suudaan dalka suudaan waxaa ka jira hubanti la-aan siyaasadeed tan iyo markii xukunka laga tuuray

kiisaska cudurka carona ee dalka u k ayaa kor u kacay waxayna gaareen afartan kun iyadoo dadka lagu boorrinayo inay adeegsadaan maskar iyo sidoo kale tijaabooyinka si loogu hortago dhalan rogga dhabta ah ee dalka britain xubeyn ka tirsan guddiga wadajirka ah ee tallaalka ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano g c v i waxay sheegeen in horraantii dowladdu ay u baahan tahay inay dhaqangeliso tijaabooyin dheeri a oo ku aadan kalafogeynta bulshada iyo sidoo kale xerashada maskara si dhaqsa leh si wax loogu qabto islamarkaana loo joojiyo faafitaanka dhibaatadan ama cudurkan profeor adam finn waxaa kalo u sheegay sky news in tallaalka naftooda aaysan ku filneyn waqti xaadirkan si loo xakameeyo faafitaanka viruska oo biyo qobu ku shubay sheegashada bors johnson ee covid ay ku hogaamin doontaa jiiralka ayuu yiri waxaan u baahannahay inaan aragno dad sii wadaya dadaalada ay kaga fogaanayaan xiriirka keliya in dad badan la talaalo waxay halis u noqon kartaa in wax ay kasii daraan halkii ay ka ficnaan lahayd ayuuyihi profeysor fin arintan ayaa timid kadib markii tirooyinka dowladda sabtidii ay muujiyeen soddon iyo sagaal kun sagaal boqol lixdan iyo laba xaaladood oo kale oo ah covid oo laga diiwaangeliyay u k afar labaatankii saaci lasoo dhaafay laba-iyo toddobaatan qof ayaana iskumar dhintay boris johnson ra-iisul wasaara dalka britain waxa uu sii wadaa inuu iska caabiyo codsyada xayiraadaha adag inkasta oo xogeeyaha caafimaadka saajid javid uu sheegay in kiisaska cusub ee covid ay gaari karaan boqol kun maalintii socodka ayaa hadda loo ogolyahay inay isticmaalaan imtixaanada socodka ee layidhaahdo lateraalka waxayna sidoo kale dadka imaanaya dalka eglan lagu xujayn doonaa ama la marsiin doonaa imtixaana kala duwan dadka si buuxda loo tallaalay oo ka imaanaya wadamada liiska aan caasaanka ahayn ayaa hadda ay isticmaali karaa tijaabada socodka latraal ama ka hor maalinta labaad ee soo noqoshada walis waxay saba doontaa isbadel la mid a todobaad kadib scotland iyo sidoo kale waqooyi ireland waxay soo jeediyeen in iyaguna ay ku daydaan baaritaanada qulqulka dambe ee socotada soo laabaneysa waa in laga iibsadaa bixiyaasha gaarka loo leeyahay kahor inta aanay u safrin dalka england iyada oo qiimayaashuna ay ku qoran yihiin mareegaha dowladda kuwaas oo ka bilaabanaya sagaal iyo toban bound rakaabku waxay u baahan yihiin inay soo diraan sawirka tijaabada socodka ee dhinacay u xaqiijiyeen natiijada haddii sidaasi ay sameyn waayaan waxa ay ku dambeyn karaan ganax dhan cunbound baaritaanada n h sna looma isticmaali karo safarka ayaa lagu yiri warkasoo baaybritainwarrka u k intaas hadii aynu ugu gudubno waaan eegi doonaa warbixinadii aagu talagalnay barnaamijka mid ka mia ragga loogu dondoonista badanyahay caalamka oo la qabtay waxaa gacanta <laughs> lagu dhigay ninka daroogada ka ganacsada ee aadka loo raadinayay ee dalka colombia islamarkaana ah ninka dembiyada ugu badan ee daroogada la <laughs> xiriirta gaystay ninkan oo la yidhaahdo diaro antonio uzaga oo loo yaqaano autonial ayaa sabtidii lagu qabtay howlgal ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada milatariga kuwa cirka iyo sidoo kale booliska dalkaasi xukuumadda ayaa ballanqaaday in lacagdhan sideed boqol oo kun oo dollar ay siinayso qofkii soo sheega halka ninkaasi uu ku sugan yahay halka mareykankuna uu madaxiisa dul saaray lacag gaariysa shan milyan oo dollar madaxweynaha dalka colombia waxauu sheegay in qabashada ninkan ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday dadka daroogada ka ganacsada ee ku sugan dalkiisa dharbaxadan waxa ay la mid tahay buu leeyahay oo keliya eegeeridii raplo escoper oo sanadkii kun sagaal boqol sagaahan iyo saddexdii ayuu yihi madaxweynaha dalkaasi colombia hase yeeshee baraha bulshada ayaa si aada loogu hadalayaa qabashada ninkan maadaama booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa cirka ay budooyinkii ugu dambeysay ay ka baadigoobayeen dalka colombia hadii daawadayaal warbixintaas intaas aynu kaga gudubno waxaad daawanaysaan barnaamijkas wax wanaagsan qaybihii dhexe e barnaamijka ayanu isla soo gaarnay warbixinta dhankayga waxaan idiinsoo gudbinaynaa saakay warbixintan oo ah calaamadaha lagu korto qofka xaasidka ah warbixintu waxa ay leedahay qofka xaasidka waxyaabaha uu qofka kale ee xaasidayo u diida waxaa kamid a maskaxda muuqaalka maalka mansabka iyo magac awrbxintnaan calaamadaha qofka xaasidka lagu karto waxaa ka mid a waxa uu markasta u muuqdaa qof madluumah halkuu isagu yahay daalimka waxaasida wuu murugeysan yahay marka uu arko qofkii uu xaasidaya oo faraxsan waxa uu siyaadiyaa oo wejigiisa ka muuqanaya caro marka uu maqlo qofka uu xaasidayay oo wanaag samaynaya guul gaaray ama nabad ku shaqaynaya waxa uu markasta isku dayaa inuu gooxaysi sameeyo dad badanna ku diro oo nacsiiyo qofka uu xaasidayo haddana ciil baa qabta marka ay u shaqayn wayaan ayna furfurmaan xarig kasta uu isagu xiray ma rumaysna raallina kuma ahan qadarta alle waayo waxa uu og yahay qofka xun oo waxaasidaya in isagu yahay uuna qofkaasi ka xaasidayo nimco alla uu siiyey sida magac mansab maal muuqaal iyo wixii la mid ah kolka uu qofka ka hadlo fikir wanaagsan ama waxqabad fiican sheego wuxuu qofka xaasidka ah lasoo boodaa inuu si kale u dhigo dhinac kale u rogo waxaanan jirin amaba macno samayneyn ka dhigo waayo ma xamili karo inuu sii dhageysto wanaagga iyo guulaha qofka uu xaasidayo waxa uu markasta raadiyaa sidii uu qofka u xaasidayo jab ugu dhici lahaa alle ayaana qofka u furo albaabo cusub qofkii xaasidka ahna ka xiro albaabo uu fursado u raadinayay waxa uu qofka xaasidka ah markasta caayaa qofka uu xaasido wuxuu u raadiyaa ceeb iyo cilad haddana isaga uun ayaa ah qofka ciriiriga ku nool ma og tahay in dambigii ugu horeeyay ilaahay lagu caasiyey xagga samada u ahaa xasad waana ibliis oo xasday aadam diidayna inuu u sujuudo dambigii ugu horreeya oo ilaahay lagu caasiyo dhulka marka la joogo wuxuu ahaa xasad waana wiilkii nebi aadam markuu xasday walaalkii kadibna uu dilay xasadka sidaas u culus yahay ayuu yahay si kasta dambi weyn haddaba ka fogow iska ilaali xaasidnimada marnabaha xaasidin qof qoys qabiil qowmiyad ku farax wax kasta oo wanaaga xaggooda ah si adigana alla kuu siiyo nimco iyo barako qofka la xaasidayna waa inuu ka fogaadaa dembi alla u toobadkeenaa sadaqo badan bixiyaa cafiyaacid kasta oo dhibaato u geysatay wanaagna faafiyaa gabagabada barnaamijka ayaana sla soo gaarnay shalay garoonka all travord ama xalay waxaa ka dhacday ciyaartii la wada sugayay ee u dhexaysay kooxaha manchester united iyo liverpool ciyaar turanti waxay ahayd mid aada u adag sida la filayey isla markaana derbi ahayd maadaama manchester united iyo liverpool uu ka dhexeeyo xifaaltan xagga kubadda cagta a laakiin markii garoonka la wada galay oo ciyaartooydu ay garoonka xaadir ku noqdeen laaisla markaana uu garsooruhu seriga yeriyey ciyaartana ay bilaabatay ayaa daqiiqado kadib waxaa isbedelay jawiga garoonka kadib markii kooxda kubada cagta ee liverpool ay goola ku bilaabatay gooshaasi uu caawiy ka ahaa ninka ama xidiga maalmahan aadka loo hadalhayay ee maxamed saalax ee udhashay wadanka masaarida

iawaa portalcrta ronaldo garoonk iskadheugakmaxamedsl u amalmakoo kubadacagtvrool hadaba riko laga diiwaangeliy warbaahint ka qortay ayaaivrooayo eber ku xusuday kooxda kubada cagtamanchester united oo ay marti uga heed traod kulan laga arouriyay rekoord badan oo fadeexad ku noqday kooxda kubadda cagta manchester united maxamed saalax ayaa saddex gool dhaliya kadib laba ay kaga horeeyeen nevakent iyo sidoo kale diyega chota manchester united ayaa ciyaarta ku dhammeysatay toban laacib iyadoo uu casaan kaga baxay ciyaaryahanka pawl bagba oo badel ku yimid qeybtii labaad guul nuocan oo kala wy liverpool ay kasoo gaadhay all traford waxa ay uga dhigan tahay inay tahay kooxda ugu cadcad hanashada horyaalka iyadooo aan marna laga badin dhammaan kulamadii xilciyaareedkan ee tartamada oo dhan lex rikord oo laga qoray fadeexadii manchester united manchester united hal mar oo keliya ayay guuldaro sidan oo kale ah oo aada u weyn ay kala kulantay liverpool waxayna ahayd octoobar markaasooayro toddoba iyo hal ay ku garacday kulanka dhacay anvill liverpool waxay noqotay kooxdii labaad ee horyaalka heerka koowaad ee ingiriiska laba ciyaarood oo isku xiga oo ay marti tahay ay kusoo badisay shan gool iyo inka badan iyadoo shabaquudana uu nadiif yahay oo aan wax gool ah laga dhalin norwich city ayaa sidan oo kale toddobaadkii hore shan gool ay ugu soo dhufteen keliya manchester united ayaa sanadkii laba ciyaarood oo isku xiga ku badisay miishan gool shabaqeeduna ilaashatay manchester united markii ugu horeysay ayaa garoonkeeda all trafood laga badiyey yo eberton iyo sanadi owaxaana wakhtigaasi natiijadan oo kale ku garaacay kooxda kubada cagta eman city xiligaas waa manchester united tababaro ahaa macalinkii ladhihi jiray maty liverpool waxay dhalisay aayo agool santii ciyaarood ee ugu horeysay ee ay marti noqotay horyaalka brimier leaga xilli ciyaareedkan keliya laba kooxood ayaa sidan

labaadna waa manchester united oo kun saaa bqo iyo tooadii dhalisay labaatan gool manchester united ayay u ahayd markii ugu horeysay ee aarbr loo dhiibo qaybta hore ee ciyaarta mana dhicin in sidan oo kale loo bahadilo intii ay dhisneyd kooxda kubada cagta ee manchester united hari mgwer iyo sidoo kale lukeshow ciyaartuba kuma aanay jirin waxayna ahaayeen kuwa aan garanayn sida loo difaaco iyo sida xitaa ciyaartooyda loo ciriiriyo waxay ahaayeen kuwa goolasha laga dhaliyey boosaskii ay ka ciyaariyeen iyagoo goolkii labaad ee liverbool-na kubadda laga soo qaatay iyaga labadan ciyaartooy waxay ahaayeen kuwa ugu liita garoonka laakiin victor lidlof iyo sidoo kale fred ayaa iyaguna waxba dhaamin waxaa kale oo fadeexoobay ciyaaryahanka layahdo pawel bagba oo soo galay garoonka kuna baxay casaan shan iyo toban daqiiqadood oo keliya markii uu garoonka ku jiray ma jirin ciyaartooy manchester unita oo helay qiimeyn ka badan darajada san xidiga garoonka maxamed saalax oo sadexlay dhaliyey mid kalena caawiye ka ahaa ayaa noqday xidiga garoonka laakiin waxay iskumid ahaayeen oo uu goosha uu kaga qaaday naabikente oo dhaawac ku baxay daqiiqdii lianaad ee ciyaarta saalax iyo kente waxa kulanku ay ka heleen qiimeynta darajadeedu ahayd dhinaca kale tobabaraha kooxda kubada cagtaee manchester ited ayaa ka hadlay hadii uu iska casilayo shaqada tababarnimada ee kooxda kubada cagta emchtertdi fadexad ahayd ee ay liverpool ay axaddii ugu xambaarisay garoonka al travod liverpool ayaa shan iyo eber ku bahdishay kooxda kubada cagta ee manchester united oo joogta garoonkeeda waxaana taasi culayska ay kusii kordhisay tababaraha kooxda kubada cagta ee manchester oo horeba looga canaantay natiijooyin aan wanaagsaneyn ee uu xilciyaareedkan uu ka keenay garoomada afartii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka rimier leaga ayaa laga badiyey saddex kamid a waxaana isku raacay liverpool oo shan iyo eber ku garbaastay iyo sidoo kale laster oo afar iyo laba kusoo dishay toddobaadkii hore liverpool ayaa ahayd kooxdii gallaafatay tababarihii ka horeeyey ee oll ee lyihad jose marino oo shaqada laga ceriyey markii ay kooxda tababare clob sida xun ay ugaracday december xiligaas oo solska jeer oo si ku meelgaar a loogu beddelay koor intii aanay heshiis buuxda la siinin laakiin saddex sannadood oo uu tababarahan uu joogay alld trafood manchester united wax kooba kuma guulaysan ilaa hadda sidii la filayay uguma shaqayn lacag badanna oo ay kooxdu ay qarashgarashay muddadaasi kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii liverpool tobabaraha kooxda kubadda cagta ee manchester oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu is-casili doonin oo uu sii joogi doono shaqada wuxuuna yidhi meel fog ayaan ka imid koox ahaan meel fog ayaanu nimid waxaaanu uha, hadda aan u uh, dhownahay in aan quursanno uh, ayuu yidhi wayaadkaa doontaa in ay soo qabtaan kooxaha ka horeeya oo horiyaalka kula tartamaya ciyaartooydu waxa ay noqon doonaan kuwa hooseeya laakiin waxaa jira dhaqamo badan halkaas waanu ognahay in aanu sagaxadda hoose aanu joogno mana dareemayno meel halkan ka hooseysa oo aanu u dhici lahayn aynu aagno halka aanu gaari karayno ayuu sidoo kale yidri isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tobabaraha kooxda kubada cagta ee manchester uo intaasi ku daray ma fududa in aan hadda aan sheegano wax aan intaasi ahayn iyadoo aanu jirno maalintii ugu madoobeed ee aan hogaaminayo ciyaartooyda kooxda kubada cagta ee manchester united si walba ha noqotee ciyaartan udhexaysay kooxda kubada cagta ee manchester united iyo sidoo kale kooxda liverpool oo ahayd kulan derbi ah oo la wada sugayey islamarkaana dadka inta badan jecel arrimaha ciyaaraha ama daawashadoodu ay kulankaasi aad u sugayeen hase yeeshee garoonka markala galay oo daqiiqadii saddexaad ayaa durbadiiba gool ugu bilaabay kooxda kubada cagta ee manchestere gas ka dambeeyana waxaa furmay shabaqa ama goosha kooxda kubada cagta ee manchester united intii ciyaarta ay socotay waxaa la daawanayay oo la arkayay taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta ee manchester united kuwaas oo isaga baxaya garoonka alld traford kadib markii uu cadaro aada u xoogan iyo sidoo kale awood aan la celi karin ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee liverpool guud ahaana daawadayaal xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni subax wanaagsan oo aad kala socoteen tv-ga aalamiga alsan studiah muqdisho tan iyo kuanaan barnaamiaamilacaen daawadayaal intaynu dib ugu midoobeen dhamaan isku door waaan idin leynahay isma dhaafn